maamulka waxbarashada ee degmada Sheekh oo kaashanaya wakiilka shirkadda Dahabshiil ayaa maanta abaalmarin ugu doonsiiyay 390 arday iyo waalidintoodii oo ka kala socday shan dugsi oo ah dugsiyada hoose ilaa sare ee degmada Sheekh waxaana xafladda ardayda iyo waalidintooda loogu qabtay hoolka shirarka ee dawladda hoose ee degmada Sheekh waxaana ka soo qayb galay wakiilka shirkadda Dahabshiil Baashe Cabdullaahi Yaasiin oo isagu ugu deeqay ardaydan iyo waalidintooda abaalmarinaha sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay maamulka degmada iyo martib sharaf kale oo badan waxaana ugu horreyn xafladda ka hadlay guddoonka waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdullaahi oo isagu sheegay magacyada dugsiyada ay ardaydan abaalmarinaha qaadanayay wax ka barteen isagoo oo shirkadda Dahabshiil Group ee abaalmarinahan ka caawisayna ku bogaadiyay abaalmarinta ay ardayda ugu deeqeen halkan waxaan isugu dhameynaya 390 arday iyo 390 waalid ka farxino oo ay noo suurto gelisay markaa shirkadda Dahabshiil Group wakiilkeeda halkan joogay oo halwan iska xisaaray hawshaas uu ka soo dhalaalay lacag tirada $1,000 tahayna loogu deeqay wasaaradda waxbarashada haddaan nahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna shirkadda Dahabshiil Group xafladda haddaan gudagalo in yar ka sheegno xafladdan waxaa loo qabtay 390 arday waxay isugu jiraan dugsiga sare maxamed shirakaab dugsiga dhexe oday dugsiga dhexe hoose weerax dugsiga hoose geerals iskuul muuseme caliis iyo dugsiga hoose sheekh aadan kulmiye shantaa dugsi ardaydii ku guulaystay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad fasalada ay ka kooban yihiin waa 53 fasal iyo fariin uu soo gaarsiiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka saaxiib ibraahim dagaale maxamed oo kale maaha oo gaariga dhexda kaga fadhiistay waqtiguna inuu inoo saamix waayo inay la sugno sida ay ogeed uu ina soo fasaxay salaantaana uga gaarsiibuu yihi hantii alla idin dadweynaha aabbahda waxbarashada iyo maamulka degmada ee degmada Sheekh waxaa iyaguna goobta ka hadlay oo ardayda abaalmarinaha qaadanay si dardaaran la xidhiidha waxbarashada iyo qiimaha ay aadamaha ugu fadhido goobta ka jeediyey wakiilka shirkadda Dahabshiil iyo guddoomiyaha degmada Sheekh halkan waxaan uga mahadnaqayaa maamulka iskuulada iyo waalidiinta oo inoo soo habeeyey munaasabadan maanta ah runtii anaga wax la sheegay kamaanaan qaadan waxyaroo dhaqaalaa aan bixinay laakiin waxaa dukeys ugu yeedhay soo habeeyey barnaamijka isku soo dubahday waa maamulka iyo waalidiinta ardayda aad baan ugu mahadnaqay mahadnaqaya bogaadiyadeyna aan siinayo ardayda ku guulaysatay 1, 2, 3 kaalinta ay maanta galeen ardayda ayay la fududaan runtii kaalin fudud maaha sida dadka qaar u arkaa ma fududa waa hoggaankii bulshada Soomaaliland oo isqoray oo ismuujiyey runtii xafladahan oo kale aynu sidaa isugu nimaadno ardayda waxay u kordhaysa niyad sami waalidkana waardagiisa guulaystayna waxay u kordhaya niyad sami macalinkii wax soo barayna waxay u kordhaysa niyad sami ay wankii wada galeen intaasoo arday tuug inay taasoo arday wada gashay triig inay taasoo arday wada gashay waxaan aad u mahadcelinaynaa dhammaan waalidiinta ardayda halkan ka qaadanaysa jaaysada waad ku dadaashay ballana waxaan hambalyo aad iyo aad u qaaliya u bixiyaa Dahab Group oo aad iyo aad noo gacan qabtay caruurtayadiina maanta muujiyey farxadoodii gabagabadii xafladda ayaa maamulka waxbarashada ee degmada Sheekh iyo wakiilka shirkadda Dahabshiil iyo maamulka degmadu si wada jira abaalmarino u guddoonsiiyeen ardayda iyo waalidiinta dhalay ee ku soo hanuuniyay waxbarashada sidoo kale ardayda abaalmarinaha qaadanaya ayaa iyaguna guddoonka waxbarashada ee degmada iyo maamulayaasha dugsiyada ay wax ka bartaan halkaasi ku guddoonsiiyey iyaguna abaalmarino ay ugu talagaleen inay ku abaalmariyaan maxamed cabdullaahi soo fariistay somali channel degmada Sheekh